maanta maalinteedii 22-kii Febraayo 2021 waxaynu joognay hoolkan qaybtiisa kale. Halkan aan taaganahay waxaa taagnaa nin aan maanta joogin oo inagu qaaliya, al-ustaad doctor Maxamed Daahir Afrax. Waxaan rabaa intaanan wax kala bilaabin ustaadkii af soomaaliga doctor Maxamed Daahir Afrax inaan faatixada u marno. Soomaaligu sabab weyn buu ahaa. Waxaan aaminsanahay maanta hadduu joogi lahaa xafladuhu waxay noqon lahaayeen xaflado waaweyn oo ilaa heer madaxweyneh, laakiin maqnaantiisii maanta waax baa ina maqan. Waxaan se rajaynaynaa shumacii uu shiday iyo iftiinkii inaanu damin, ballanna weeye inaynu ka shaqayno inaanu juhdigii iyo dadaalkii uu ku jiray maasa Yuusuf Shaacir baa ku jirta Afrax weli orodkii ma dayn. Marka orodka Afrax waanu sii wadaynaa, agana way sii soconaysaa, af soomaaliguna waa sii quwabayaa, ballantaana waa qaadaynaa, waa ka wada shaqaynayna. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad weyn. Maalintaa maalinteedii Jabuuti baa lagu kulmay 2012-kii waxay ahayd 4 guuradii af soomaaliga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii xilligaa dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynihii Soomaaliland Axmed Siilaanyo, intaa iyo in kale in jigjigan ay ka tageen madax badani, intaasaa waxay u kulmeen 4 guurada maalinta af soomaaliga si loo quweeyey. Waxaan dareemayaa maanta in la hakraday maalintii 4 guuradii oo ay ahayd in aad loo weyneeyo. Shir baan ku jiray weyn, waxaan dareemay mas-uuliyad inay jirto inaan soo baxo oo aan imaado oo aan sheegno muhiimadda ay leedahay. Afku waa maxay? Yaa leh? Yaa u baahan? Yaa wax ku qaba? Afku isagu waxba inaguma qabo, waxna inagama faa'iido. Cidda wax ka faa'iida ee ku nool, ee ku ganacsataa, ee ku shaqaysataa, ee isku afgarataa, ee ummadaha kale kaga duwan, ee wax ku kala iibsataa, ee ku jirta jiritaankoodu waa innaga. Cidda la rabo inay weynaysaana waa innaga. Bal waxaad sawirataan innagoon afba garanayn, afba inaan innagoon garanayn, maxaynu ku wada hadli lahayn? Dhegala'aan waxba maynaan dhaanayn. Afka waxaa lagu tiriyaa aasaaska koowaad ee ummadi lagu garto. Ummadda intaan midabkeeda iyo caqiidadeeda iyo nolosheeda iyo deegaankeeda la sheegin, waxaa la yidhaahdaa ummadda maxaa u ah ummad oo ay kuwa kale kaga duwan tahay? Waa afka. Hadday af leeyihiin waa ummad, haddii aanay lahaynna waa federation, waa dad isu yimid. Dadku waxay ku mashquulaan af soomaaliga lahjadihiisa. Lahjaduhu waa degaan. 40 kilomitir markaad socoto, carabku wuu isbedelaa, dhawaaqu wuu isbedelaa, laakiin ereygu isma bedelo. 80% dhawaaqa isbedela. Sawirada waxay ku mashquushaa markaa dhawaaqa, laakiin asalku waa ereyga, kelmadda afka soomaaliga inuu soomaali yahay. Ingiliishka aragteen, ingiliishka luqadda dunida oo dhan lagaga hadlaa, waxay ku dhalatay England. England markuu qofku Liverpool joogo iyo markuu London joogo, mararka qaar baana iyagu isfahmin carabka accentka. Wuxuu ka odhanayaa Liverpool accent baad ku hadlaysaa, ama Yorkshire accent buu ku hadlayaa, ama Cockney accent buu ku hadlayaa, ama waa la yaqaanaa. Dabadeedna waxa dhacaya, laakiin luqadda Englishku waa English, waa taa dunida oo dhami ay ku wada hadlaysaa, isma bedelaan. Laakiin markay wax kala iibsanayaan oo kale, makaama saasaa ugu dhawaaqdaan? Waxaan rabaa inay dadku markaa aanay ku mashquulin deegaanka, ay ku mashquulaan luqadda. Waxa kale oo maqan dhalinyarada, anigu ma maago inuu qoraalkoodu xun yahay iyo erayada vocabulary-ga ahe ay yaqaaniin inay yar tahay, laba waxbaa u sababa. Ingiliishka
marka la joogo ingiriiska sayniska iyo xisaabta isaga ka horeeya in la barto. Haddaad ingiliishta ku dhacdo waxaa laga yaabaa jaamacadu inaanay ku qaadan. Ingiliishu hadda waa gurigii, ma dhahaysid waana qaanaa afgiriis waa taqaanaa, guriga laga hadlaa suuqa laga hadlaa maaha. Waxaa la rabaa inaad luqadda u barato sida ay tahay, suugaanteeda barato, ereyadeeda barato, dhaqankeeda barato, naxweheeda barato, asalkeeda barato, luqad inaad luqad u barato. Iskuulladeenna iyo jaamacadaheennu waxaa laga way jiraan, laakiin lama siinin ihtimaamkii iyo muhiimaddii u lahaa afku, oo ay ahayd kow maadada koowaad ee la dhiganayo af Soomaali inay noqoto. Af Soomaaliga in la baro, qoraalkiisa in la baro, erey bixintiisa la baro. Waa runtii ustaadku Hiraabe, dowladihii hore waxay xoog saareen luqadda Soomaaliga. Dabadeedna ardaygu wuxuu yaqaanay qoraalkiisa iyo suugaantiisa iyo naxwihiisa si wacan buu yaqaanay. Laakiin intii burburka ka dambeysay English baa inoo buuxiyay, Englishkiina si fiican umaynaan baran. Marka waxaynu noqonay teeniina waa ka tagnay, tii kalena dabadeedna qofku isagoo aan labadii midna ku fiicnayn buu soo baxayaa. Waxaan rabnaa luqaddii Soomaaligana in la xoojiyo, luqadaha kale aynu adduunka kula mucaamilaynana la barto. Mar kasta oo aad luqad barato waa mar kasta oo aad kor u baxday. Marmarka qaar culimmadu waxay yidhaahdaan waa fardulcayn in luqadaha la barto, sababtoo haddii qof inaga midihi garan waayo luqadda Faransiiska oo inteenaasi oo qof Faransiiska halkaa ku dhimanayo u leeyahay BAC-ya, aathimiin baynu noqonaynaa. Marka in wax la barto oo luqadaha la barto oo luqad walba la barto waa guul, waa horumar, waa bonus, waa dheeraad. Laakiin wayna taadan haysataa. waxaa jira xiriir ka dhexeeya, waan rabaa inaan dhalinyarada u sheego, afka iyo wadaniyadda. Haddaynu rabno dalkeenna inaynu ku hanweynaano, qab ku yeelano, jeclaano, weynayno, waa inaynu afkiisana weynayna. Afkiisa weynayna. Dalkayga waan jeclahay, afkiisana ma jecli, isma qabato. Waa run waddamo badani luqadooday ka horumariyeen luqadaha kale. China sayniska iyo technology-ga iyo nuclear-kaba waxay ku sameysteen af Chinese. Turkigu horumarka ay dunida ka gaadheen ee dhaqaalaha iyo hubka iyo sanaacada iyo warshadaha waxay ku horumariyeen af Turki. Ruushku afka ay ku gaadheen maanta inay dunida ku qabsadaan waa af Ruush. Haddana innagu maadaama aynu dal soo koreeyanahay, luqadii kalena waynu u baahannahay, si aynu carabigiina waynu u baahannahay, ingiliishtiina waa u baahannahay, talyaanigii baynu u baahannahay, faransiis baynu u baahannahay. Mar kasta oo ummaddeennu luqada ku hadasho waa mar kasta oo ganacsigeenna iyo horumarkeennu u guulaysto. Laakiin wadaniyadda waxaa kow ka ah afkaaga iyo dhaqankaaga iyo suugaantaada iyo isirkaaga inaad ku faanto, hugaaga inaad ku faanto iyo dharkaaga. Afkuna waa wax Ilaahay bixiyo. Ilaahay baa inoogu mana sheegtay inuu kala duway bialsinatikum wa alwaanikum, carrabteenna inuu kala duway. Ilaahay baa inoogu mana sheegtay. Marka runtii waxaan rabaa dhalinyaradu inay xoojiyaan afka, inay xoojiyaan Soomaalinimada, inay xoojiyaan wadaniyadda. Wadaniyadda waxaa ku ah loolan kula jiraa qabiilka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Wadaniyaddu Soomaali kama soo degto, laakiin qabiilku meel uu isku taaga male. Haddaad istiraahdo qabiilka qabso, mar ballaan baa kula sii go'aysa ilaa marka ugu dambeysa meel yaro hoose aad ku dhacdo. Ma hal qabiil oo meel istaaga jira ilaa ka ugu sarreeya, ilaa jufada kursiga wada jufada kursiga isku haysata ilaa iyo ta sare way soconaysaa. Laakiin wadaniyadda iyo Soomaalinimada iyo daljacaylka iyo qowmiyanimadu ma sarifanto, ma qaybsanto, diirku kama dhaco. Waa wax noobal ah oo lagu faano, oo loo halgamo, oo loo dhinto, oo lagu dhaato. Waxaan rabaa Al-Curwatul Wuthqa baa la yidhaahdaa, bahashaa weyn, geedkaa weyn inaynan ka soo degin. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan u rajaynayaa bahda qorayaasha Soomaaliyeed baan halkan hambalyo uga dirayaa, bahda ku hawlan kobcinta af Soomaaligaan halkan hambalyo uga dirayaa. Waxaan rabaa konton guuradu inay maanta ka muuqato warbaahinaheena oo dhan, inay warbaahinta social media ka muuqato.
warbaahin ta cusub iyo baraha bulshada inay ka muuqato warbaahinta caalamiga inay ka muuqato warbaahinta dalka maanta inay tahay maalintii weynay